بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Iftaax Ibraahim Mukhtaar oo idinkala soo hadlaya waddanka South Africa caasimadiisa labaad ee Cape Town. Waxaan maanta idin soo bandhigaynaa macadka. Waxaan maanta idinku soo dhaweynayaa macadka Stayfloat Institute. Waxaan idin soo bandhigaynaa madal cusub, madashaas oo ku saabsan horumar iyo tababarineed ku saabsan. Haddaba himiladeena waa in aan awood siinaa ardayda anagoo kor u qaadayna xirfadooda kana caawinayna safaradooda guurgaarka ah ka mid dhaliyaan guushooda taan xirfadooda ku salaysan. haddii aad tahay arday doonaya in aad rumayso guulaha aad doonaysid aadna ka mid dhaliso aadna lacday meel aad u raacato waxaa maanta kula diyaar ah Academia Stayfloat Institute. haddaba waxaa Stayfloat macadka Stayfloat uu bixiyaa koorsooyinka kala duwan luqadda Englishka ah IT wuxuu kaloo bixiyaa business management skills wuxuu kaloo bixiyaa academic subjective primary secondary and high school. haddaba nagu soo biir si aad u furato awood buuxda si aad si wanaagsan ugu shaqeyso waxbarashadaadii si aad si wanaagsan ugu guuleystoba aan maanta wada bilaabno. Thank you so much.